warbaahiye telefishanka qaranka Iran oo ay soo xigteen wakaaladaha wararka AP iyo Reuters ayaa sheegay in hoggaamiyaha ururka Hamas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniyeh lagu dilay Tehran aroornimadii hore Arbacada maanta. Bayaan isna ka soo baxay Hamas ayaa lagu xaqiijiyay in Ismaaciil Haniyeh lagu khaarijiyay caasimadda Iran. Hamas ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay dilka hoggaamiyahooda iyagoo bayaankooda ku sheegay in Haniyeh lagu dilay weerar ay ku sheegeen in sahanuuniyadu ay ku qaaday guriga ka degana Tehran. Haniyeh ayaa salaasadii shalay ka qayb galay munaasabadii dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iran. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniyeh, hase yeeshee horey ayay Israa'iil wacad ugu martay inay dili doonto madaxda ururka Hamas. Ismaaciil Haniyeh oo ahaa hoggaamiyaha siyaasadda ee ururka Hamas ayaa ka tegay marinka Qasa sanadkii 2019, wixii markaasi ka dambeeyay wuxuu magangeliyo ku deganaa waddanka Qatar. Ismaaciil Haniyeh oo ku dhashay Qasa sanadkii 1926 wuxuu noqday mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee ururka Hamas. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka bilaabay Qasa kadibna jaamacadda Al-Azhar ee magaalada Qaahira ee Masar ayuu ka qaatay shahaadada cilmiga Islaamka. Haniyeh wuxuu ku biiray ururka Hamas markii la aasaasay 1978, waxaana uu sanadkii 2004 noqday kaaliyaha koowaad ee Sheikh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii ururka Hamas. Sidoo kale sanadkii 2006 doorashooyinkii baarlamaanka ee maamulka Falastiin oo uu ku guuleystay ururka Hamas, Ismaaciil Haniyeh waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin. Ismaaciil Haniyeh wuxuu ku caanahaa doorkiisa hoggaamineed ee Hamas iyo taageerada uu hayo dagaalka hubeysan ee ka dhanka Israa'iil iyo difaaca xuquuqda Falastiiniyiinta. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121